mudane aadan abdulle ismaan dar wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee jamhuuriyadda soomaaliya wuxuu kaalin muhiim ah oo aan la iloobi karin ka soo qaatay halgankii gobnimo doonka umada soomaaliyeed ee lagu raadinayay xurriyadda eebaha uu naxariistay aadan cadde wuxuu dhashay sanadkii 1908 wuxuuna ku dhashay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan wuxuu waxbarashadiisa ku qaatay magaalada muqdisho iyo dalal dibadda ah sanadkii 1944 wuxuu ku biiray ururkii gobnimo doonka Soomaaliyeed ee SYL wuxuuna ururka ka noqday xubin firfircoon isagoo ka qabtay xilal kala duwan oo sarsare 1960-kii markii xurriyadda ay qaadatay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya oo si dimuqraadiyad ku jirta loo soo doortay intii uu xilka hayay wuxuu aad ugu dadaalay sidii ay xurriyad u heli lahaayeen gobolada kale ee Soomaaliyeed ee wali ku jiray gacanta gumeystaha sameynta shuruucda muhiimka u ah dalka sare u qaadista waxbarashada dhismaha ciidanka iyo arrimo kale madaxweyne aadan abdulle ismaan wuxuu xilka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya hayay intii u dhaxeysa 1906-kii ilaa 1907-kii wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee afrikaan ah oo si dimuqraadiyad iyo wadaniyad ku jirta uga dega xilka madaxtinimada dadka yaqaanay madaxweynaha waxay ku tilmaamaan inuu ahaa nin wadani ah oo jecel dadka iyo dalka sidoo kalena aanan weligiis lagu toomin kala fogeynta dadka Soomaaliyeed iyo waxa loogu yeero musuqmaasuqa Allah u naxariisay 8 bishii Juun sanadkii 2007 ayuu mudane Aadan Cabdulle Ismaan madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya